داودي انت ان بلايمين كهر هديات كميتايا اسحابت كحران كنالكا فضل لايك سار موقالكا ساي نوغو نوغو ديري قلين هديات كو عصوب تهينا سبسكرايب سارو نوغو صبير قنباليل كنفرو سياد لسو عطيد موقالة دو عصوب السلام عليكم قيبتن وحاينو كغفا لوندونا مشاريع دا سمت اللوغو تلقلي ان لوغو شبا بدا ايه بريغا سوماليا او احميد اهد ياهد اميهيما مركا موضوع عن سمت بداها سوماليا اينو جوغنو اهد نوغو حساسيسان لابضي قيبوضو هوريا تحاناها سمتا قيبتن وحاينا قعاوين كرتا ان اينو اوغانو مشاريع دا قوبها لغو فلييي ايه سمت اللوغو شباي سيهيوم بدبادي نودد ايه دونيبا انتي كران كينا اه ولو اينو كسو داهني هدانا هدي كدب او وحلاغا قبتا وحدان تهد او وحلاغا قبتو ولو مشاريع دو بديهين او مربا مرغا كاسي دنبايسي سيسو تريان هدانا اوحان هلكن كوهوار هينا مدلوغو مقع داري جسيرة دا عصبادا او برتميهي سيدي دماتكي فرسيسكي يمرايكن كو قرشيين وشيدك مشروعان ايا اها رادين تي يهلي دمارك هوري قوبالو كيدي يسون تي يقشن كهاراغا اهي نوكليير كالويا قانو تاسو كاتيماتا ورشادها ودامداس قرشيي ايو قار كالبا قشك سون تا اها ايا قودهان وحالو قيبين كرالا بقيبا دو كلا اه قيبا كالهوفد ينادي فين دير كديب ديگاكو دبيعي قدبو اديكسان كرو وريسايكلر يا قيب طلبات او اه مد ان واخبل لغا قبن كيرين قابب ككلي تاس او marka halka kaliye u banaan u yahay in si laga feejignaado loo ilaaliyo ilaalintaas iyo feejignaanteedana qaarada afriga iyo eeshiya midna ma haysto sunta haraaga nuclearka ayaa qaybtan soo hoos galeysa hadaba joornaalka todobaadlaha ee ku yaala dalka talyaaniga oo arrimahan si qoto dheer ugu kuur galay oo lagu magacaabo Famiglia Cristiana ayaa isagoo soo xiganaya dad muhiim ah oo la xiriira sirdoonka reer galbeedka oo aan la doonin in la magacaabo ayaa sheegay in ugu dambeyntii Mareykanka iyo Faransiisku ay ogolaadeen taabagalka mashruucaasi si loo hirgeliyo arrintan hadaba isweydiinta mudan waxay tahay maxaa magacan loo doortay jasiiradda cusbada ee loogu magac daray Watuma xageese ku taala jasiiradani inkastoo magaca ay soo hoos galayaan meelo badan oo mashruucu u gartay fulinta hawshaas ayaa haddana goobta ugu weyn ee magacan laga soo qaatay ee la sheegayay waa xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari oo sida la sheego ah halka laga helo kaydka adduunka ugu baaxadda weyn ee cusbada milixda ah taasoo sida la og yahay tusaale ahaan qarnigii dhamaaday ee 20aad u dhoofin jirtay dalka Hindiya milix aad u fara badan hadaba waxa kaloo yidnay isweydiin mudan maxaa xaafuun loo doortay sida uu qabo Mr. Aldo Ankins oo ah nin la shaqeeya sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa tilmaamay xaafuun waxyaalaha lagu doortay waxaa ka mid ahaa dabeecadeeda juquraafiyeed waxay ku taalaa buu yidhi waa meel lama degaan ah dadkii iyo dunyaduna ku yar yihiin waa meel si dabiici ah u go'doonsan oo xagga badda ma ahne aan beriga looga iman karin waxyaalaha lagu doortay xaafuun waxaa ka mid ahaa ayuu ku daray iyadoo ay adag tahay xitaa in xagga cirka ah laga arko xitaa haddii diyaarad lagu dulmaro si kastaba ha ahaatee joornaalkii aan horey u soo sheegnay wuxuu xaqiijiyey in dokumentigii gabagabada ee mashruucaasi lagu codsaday in la aasaaso meelo qalcada ah oo lagu talagalay ilaaladii iyo dhisidda difaacada gooxaga cirka ah goobaha kale ee ka mid ah gobollada waqooyi bari ee la sheegay in sideedaamaadyadii lagu shubay qashinkaas waxaa ka mid ah xeebta Caluula iyo waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Boosaaso sidaan horeba u soo sheegnay joornaalkii Famiglia Cristiana waxa uu sheegay in meelaha kale ee mashruucan ka mid ah ay ku jirto meel ku taala waqooyiga Hobyo waa mudugay oo magaalada u jirta 10 km xeebtana 5 km suxufiyiinta Famiglia Cristiana oo wada maray dhammaan Soomaaliya laga bilaabo Hargeysa ilaa Kismaayo dhammaadkii 1989-kii ayaa waxa ay diyaarad ku tageen Hobyo siday sheegeen si ay bal goobtan u soo arkaan hase yeeshee way suuroobi weyday kadib markii ninkii bailootka ahaa baqdin darteed uu diiday inuu ku dego goobtaas sida ay qabeen goobtan Hobyo waxaa ku jirtay sun aad u halis iyo dhibaato badan iyo qaar radio active ah waxaana ilaaliya ciidan ajnabi ah weliba intii markaas 1989-kii si aad ah ayaa loo ilaalinayay oo hadday diyaaradu dulmarto waa la soo ridayaa ayuu yiri ninkii suxufiyiinta watay sanadii 1987-kii waxaa kaloo oo jiray mashruuc laga qabanqaabiyay dalka Talyaaniga oo looga magac daray Urano saldhigiisuna uu ahaa magaalooyinka Milano iyo Roma hadaba ujeedka mashruucan ayaa waxa uu daarnaa in saddex meelood oo saxaraha lamindegaanka ee Soomaaliya Eeshiya iyo meelo kaleba lagu soo aaso xaddi aad u fara badan oo sunta hadhaaga qashinka kiimikada oo noocyo kala duwan isugu jira mashruucani waa uu fulay oo 15-kii Agoosto dabshidkii 1978-kii ayaa la saxeexay oo ay gadhwadeen ka ahaayeen niman la kala yiraahdo Olio Sagheto oo ka socday shirkadda Minare Rio de Oro ruux magac adag ka
او سلدگه دی های مقاله دا لگانا ای دلک ازویزرلان ایو لکانو اسبادا او کسو عده شرکت انسترومو اسلامر کانا احانینو قابل سن ارمه کبعین تر دقاله ای حسبگی اوگو اینا وایه هستالیانیگا ای هنتی وداگا احا گوادو گریلا او احنین که حیسیز که او قابل سن مشروعان احنانین محکمه دا تالیانیگو دبا چوگین لور جن اللوح را قشن کسونتا ایو هوب اوگو بدلو داد او لگر بیهای ای ودما دا افریکان که اح سیدا باریتان لسیمیه لگو هلی نینکاری او حکو شقی سن چیری صدح قانسی او کلا اح مید سیومالی اح مید تالیانی اح ایو مید سحراها قلبیت که اح وحاییدن حسید مودن لبا الرمود او اد او مهیم اح تکو بادی وارینتا مشروعانی ما اهین من قرسودی اح سیدا دکومنتیس که لگا آخرینی روفین تا وسق داسی وحايا اهيد مد وافقسن شرعيقة تليانيقة ايو شرعيقة عالميقة اهل لبادبا وحايا بها لغو سنتي ان اي قوباتو دوفيان وحاكمد اها سنتا عاييانكا او داعدي هراد داووين قشنكا ورشدها ايو قشن هراء اه او انو عيسى لأقون سنتا عاييانكا اير داعدي يلا دابولي وحاكمد اها داوو لغو لدقالمو الما اركتي دفنقسكا لغو لدعوويو انين يحا او لو يقانو هكسا كولورا بنزين هدبا داوودن ايا سيهر عالمي اهلو جوجي هشيسكي اسكوت هام وحانا لشيغي ان ما فيه تليانيو اي سو دابولين لحنا كن او داووداس لجوجي اه يغوغو تلقالي غوبك لدوان فضيت سدينا هيبها سوماليا مداما اي بقشوكا قبان غاقاقيا دبادها اي رير قلبيتكا او ان ربين ان لغو شوبة بدهودا طلبات وحاي تاي انتو اسويديو او سيدي اي مدني حيرركا او وافقسان تاي جوابت وحاي نقونيسا حلقي مشروع عالنا غرشيني واكون سعال بقول تطبيه سيديتن كي مجرين منادقن قلين وحيرر اه او ارنتا حكمين ايا كاسو ادون كيسكو راعي مركي يقول الرئيس ايه ارنتان لغا وضا حالنا وحايا هيد كون ساقال بقول ساقال يسي ديتان كي كالفردقي افريا افرتان ادي قريمة دميدوبي او لوردان يهي اسلامار كاسنا وحالا قدوسي ريسوليوشن كي لمبركي سواها افريا افرتان لو قيبشي لبا بقول ايه لحي لباتن كاسو لغو حديد يهي تسالي احان مركا قشي قلو دوفين ايو شركتنا مقرطو ان اي قشن هاليس اح دوفين ايان ايه وحا تقدر لغو سارا ان اي تهي داوين لغو نفقية اما باعرمين تعيدة داوين كان مبين ادن نيم الله وضو وحا قلو حسيد مدن ان مشروعا مركيسي هوري لغو تلقالي سحراها قلبين تاسو لربي انشب هدى هالكاس كدقالانتا كوبادن او اي دولدة مراوكا كولا دقالمان لسيو بالسارنتو وحا اي سوماليا او سوچان جيرتتي markii dawladda Maroko ay dawladda Faransiiska ku qasabtay in la joojiyo suntaas sidaasna loogu soo rogay mashruuca Soomaaliya isagoo Gambiaro Sebra ka waramaya soo beddelkii mashruuca ee Soomaaliya waxa uu yiri waxa dhacday arin cajaayib ah xilli aan dejinay haraaga sunta ahaan ku saasaynay saxaraha galbeedka ee Afrika waxaan loo sheegay in hadda wixii ka dambeeyay aanan ku aasi karin halkaas wax sun ah taas macnaheedu waxa uu ahaa in qaar xamuulkii sunta ah wali saarnaa markabka sidoo kale waxa jiray markab kale oo jidka ku soo jiray 4 ilaa 5 maalmood oo soo waday haraaga sun kale markaas labadii markab mid kamid ah ayaa si ula kac ah ugu dhex dhijinay badda markabkii kalena waxa loo leexiyay oo la geeyay Soomaaliya Gambiaro Sebra oo ahaa nin boorsooyinka u qaada oo khidmeeya Lusina Isbada oo aan hore u soo sheegnay inuu dhanna ganacsade weyn ka ahaa dhanna ragii xisbiga Talyaaniga u talinayay uu kamid ahaa ayaa Sebri wuxuu wareysi ku bixiyay kowdii bishii koobaad 2000 ku sheegay in isbada uu kor